halkani aan ku suganahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waana goobaha uu faraha baas ku hayay ayxu taa bedelkeeda waxaan la kulmay dad si joogto ah u isticmaalaya cunista ayxa waxaan ka wareystay sida ay u arkaan cunistiisa maadaama aan hore looga baran Soomaalida cunista ayxa si waxaan u arkaa runahan Soomaalidu horta markii hore fikir qaldan ayay ka qabtay oo waxyeeladiisa uun bay dareemi jireen hadda laakiin waxa la ogaaday baalkii inuu manaafacaad fara badan leeyahay saddexda waqtiina cuni karto waxa weeyaan xanuuno badan oo dhiig karka iyo macaanku ka mid yahay ayuu ka daweeyey way waqtintii leeg badan imikaad xawayad cunitaankiisa weydiiyey imi ka midda waxaan waday lix bilood meelahaas ah waxa weeyaan maxaa energigaygii uu soo noqday shan iyo toban jir baa dib u noqday inakaygii weynaa markaa waxyaabaha aad dareentay isbedelada aad dareentay intaad ayaxa cunaysay maxaa ka mid ah waxaa ka mid a markii hore tibcaan fara badan daal waxyaaba noocaasa ayaan dareemi jiray iminka fudayd baan dareemay shanta subaxnimaan boodayaa shaqooyinkayga kaleersa waxu qabsan inu malaysan iminka hilibkan aynu qarano iyo kalluunka oo kale inuu la mid yahay ama ka wanaagsan yahayba waxa weeyaan markaa dadku inay ogaadaan inuu manaafacaad badan leeyahay oy hoos u eegaan ayaan odhan lahaa oo ay isticmaalaan ayxa waxa weeye waa cayaan dee waxa weeye baalleeya oo waxa weeye duulaya marka aad soo qabanayso hawl intii leeg baa kaa gashaa waxa weeyaan hawshiisu ma badna hase ahaatee kolley wax shaqo kastoo la qabanaya hawl bay leedahay markaa run ahaan markuu ogaaday iminka in isagii lafdiisii la isticmaalayo hawl badan baa iminka naga gaadha ayaamihii dambe oo wuxuu ogaaday inaanu dee isagii cuninaba bulshada fariintaad u diraysaa maxay tahay fariintaan u dirayaa waxay tahay hurca run ahaan maya aqoon iyo somalilan toona cunistiisa markii hore hase ahaatee waa kuwaasoo waanu cunaynaa way arkayaan waxaan odhan lahaa maxaa hoteelada ha lagu soo diro dalabka cuntooyinka caadiga ah ee la iibinayo ha lagu soo diro waayo manaafacaad badan iyo dawooyin badan buu leeyahay markaa dadku ay u soo jeestaan baan leeyahay bal ha tijaabiyaan aan nala ogaadeyn waxaan leeyahay cunista iyo xaala bilaabo intii hore cuntayna cunto ciddii uu waadsan yahayna ha bilowdo daawooyinkiisa badan yaan wax dhib yeelaya loo arkin dee ka argoosi ahaana qaar yaanay cunine daawaha laga baadho niyadanaada niyadda xoliba niyadda niyadda loo sii daayo ha la cuno waxyaaban xalaala waxyaaban la cuni karo oo de xalaala oo xoliyana la mid ah waanu qabqabannay baa lagu muuriyey waa la qabqabtay horenaa loo isticmaali jiray waa tan la shiray horteedu yaallay marka waana dee khayraadka dalku ka mid yahay waa cunto xalaal ah uu biraysan yahay taa sida kalluunkeena oo kale marka dadka waxaan u sheeginaa dhibaatadiisa nimanka markaanu qabqabannay maanta gelinkii dambe wuu kacay oo haygii baalkiiba wuxuu tegey sabca samawaad ku tegey markuu ogaaday in la qabqabsanayo la cunayaba qaarna bahala yaryar iyo cayayaan kuwii loogu talagay bisada weerareen annaginaanu qabqabsannay ee shiilay warkii inuu dab galay malaa dee dhacankiisa u sawray wuu kacay oo baalkiiba wuxuu tegey hawada labaad buu galay iminka xabadiba duulaysa waddanka marka dadka waxaan u sheeginaa xitaa si dhibaatadiisa ay idinka yaraato ama uu idinka fogaado ama khayraadkiisa iyo nafaqaadkiisan iyo dawooyinkan lusheegaya aa ula kulantaan qabqabsadoo reer walba inta agtiisa joogta ama duulaysa ha ku kici ciyaalkii dumarkoo mid iyo bac lagu qabsado magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay noqonaysaa magaaladii labaad ee Soomaali degto oo lagu soo bandhigo cunista ayaxa iyadoo hore looga arkay magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galgaduud ee waddanka Soomaaliya waa Cabdisalaan Axmed Awood Cabdi Jermani wararka Sahan TV Burco.